aniga waxaa iigu dambeysay degmada kaxda labo kun iyo toban iyo sagaalkii xiligaasaan ayaa igu dambeysay markaan hadda soo dhex marayay iyo xilligaasna degmada isbeddel weyn ayaa runtii ku dhacay aad bay u weynaatay guryo badan oo waaweyn baa laga dhisay waxaase intaba runtii iiga daran oo aan aad inaan runtii hoosta uga xariiqa ay tahay jidkan quruxda badan ee markaan fiiriyo distantka ama intuu sida loo weyneeyey si uu qurux badan yahay aad moodo inuu yahay jidka uguba qurux badan magaalada caasimada ee muqdisho haddii markii hore shaqa abuurku dhib ka jiray haddii ay dhib ka jirtay gabdhaha sida la sheegay foosha ah ee umulaya oo dee halkan inta laga qaado meel kale la geenayay hadii dadka ardayda ee waxbaranaysa ay dhibka haystay magaalada ay usoconayaanowaqti dheer way ka qaadanayay hadii qofkii magaalada ganacsadaha ahae meel kale dukaankiiska furnaa ama suuqa bakaaraha jiray ay dhibaato ku haysatay waxaasoo dhan haddii cretki aadka udhibka badnaa ee xiligaasa sheegayjiray aadka u dhibka badnaa ee baabuurta ku halaabasay e bacaadka ku glaysay watigaasoo dhandhibaatooyinkaasoo dhan marka laga baxo intii dhibaataysnaydoo dhan waxa waye dhibaatadiibay ka baxayaan ardaygii ba dhibaatadii ka baxaya hooyadii uu mulaysa baa ka baxaysa ganacsadihiibaa ka baxaya waxa waaye cid walba oo marka broblem ku qabtay way ka baxaysaa sidaasay marka halkaa jid ee la dhisay wuxuu xallinayaa boqolaal mushkiladood oo jirtay ayuu xallinayaa busineskaa kor u kacaya shaqaa ka abuurmaysa marka aad iyo aad baan anugu u bogaadinayaa runtii jidadka la dhisayo in lasii badiyo oo magaalada la dhalaaliyo oo la qurxiyana waxaa waaye waa wa waa lagaba maarmaan waan kusii adkeynayaa guddoomiyaha inay sii xoojiyaan dhismaha jidadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo hadda saraakiishoodii ay inala joogaan waxaan leeyahay iyagana waa mahadsan yihiin haddii aynan ayagu jiri lahayn hadda nabadan iyo xasiloonidan iyo deganaanshahan iyo farxaddan iyo rayn rayntan ma jirteen meeshan waxaa nimida iyadoo cadawyo isdul saar saaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan ma ahaynoo keliya khawaarijta laakiin waxay ahaayeen ciyaal wero wax la yidhahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan ciyaal drago ama dragisk dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan ean la garanaynin ee magaalada dhex wareegeysa ayaa dhib ku hayay waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wilal bajaajka wata laleynayay oo dhimanayeen waxaas oo mushkilaa oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda runtii xilligaan nimid ay aad ula tiicaysay laakiin maanta muddo maxaanku dhahaa sanad iyo badh waxaad mooddaa in waxyaabihii wax aad u badan boqol kiiba siddeetan in la xalliyay khawaarijtii baa la xalliyey oo haddataan sheegaynaa waxaa la xalliyey ciyaal weeradiibaa lasoo gebagabeeyeyba iyagu afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay waxaa lasoo afjaray iyadana oo aad loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan هوب كاسة سجا وأي حكومة دو كسو صارت أوامر أد أدق وح على صواف شراء أرنتي بتشاش كوا دبات هذا بدن يولشي بتشاش كوا ماله والبا دور بالله دليل هل بالله دليل سدح بالله دليل دي وعلى صواف شراء ودكتين وارد ماتي والله هبيء سو كلا شقيس الله هين يبي بالو كلا قري وعلى نظامي دبات ويكي مركز شراء أردن يبرو بلي مي شرتي هل بهل midba mid midba marbaa la xaliyey si tartiib tartiiba ayaa loo xaliyey marka waxaan rajeynayaa hadda waxaaooay tahay marka in la soo gaaray xilligii horumarinta ee ayn ka shaqayn lahayn inaan jidadka dhisno eaan ka shaqeyn lahayn inaan dhaqaalaha koru qaadno canshuuraha bixintooda iyo dakhliga soo aruurintiisa kor loo qaado deebna dadka dib loogu celiyo oo loogu bedelo in waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo amnigooda oo la daryeelo oo lasii adkeeyo in loogu bedelo xilligaas ayaynu hadda ayaynu joognaa magaaladu way ballaaratay caasimaddaah waxaan rajaynayaa inay la tartanto magaalooyinka ee caasimadaha ee ku yaalla africa siday waaya ahaan jirta inay soo noqoto ayaan rajeynaynaa jidka waa la dhisayaa waa la qurxinayaa laakiin nadaafadiisa asaguna qeyb weyn ah oo muhiim ah marka degmada waxaa laga rabaa jidkaas quruxda badan inay ilaashato inay nadaafadiisana ilaashato oo jidku aan uusan usan qashin qashin b uusan noqon oo laga ilaaliyo in lagu taageero maamulka horumarinta magaalada iyo degmada horumarinteeda in lagu taageero amniga hay-adaha amniga in la garab istaago oo saaad u garab istaag istaagteen loo garab istaago degmadan kaaxda lagama filayo inay daraagu uu ku faafo lagama filayo lagamana filayo inay khawaarijta ku faaftana lagama filayo labaduba meelaha qashinqubka ay ku faafaan meelaha jahligu yaallay ku faafaan meelaha aqoon daradu jirto ayay ku faafaan marka darag waxaalasoo waxaa un la soo geliyaa meelaan aqooni oollin oon diini oolin oon akhlaaqi oolin buu daraag yaallaa halkana lagama filayo meeshaas meeshan waa meel culimo waa meel kutubta lagu akhriyo waa meel aqoon leh waa meel diin leh marka meel daraag uu soo galaba male maxaa jira dharaagu dadkiisu u baahan yahay meeshanna dadkiisu ma degana marka degmada nadaafad iyo nasaahad iyo sharaf ayaa ayaa lagu yaqaanaa haddii uu mid mid soo dhuuntana waa inaad iska dhex saartaan marka taasu waa qodob ودراغ أيها الذات كاتب ميشن ما يجوهوا. أملاين ما يشيخ يوسف ملاه إن هو ذاتكوا كارقراي. بس ما أملاين ما ي. مر كميشن وحنا جوي معنا يا قرآن يا حديث يا تفسير يا فقهي يا حنا جوي معنا يا إيمان يا أخلاق أيها الرجال إن شاء الله تعالى. وحن مر كده تجمدن وحن رجال يا إيه ننبت كتاعي لبادس ألفو لبادس ألفو. labadaas cudur ee waaweyn labadaba waan hubaa inay nadiifka tahay taasaa keentay inay gabar markiiay yimaadeen oo ay damceen inta soo galaan inay halkaas wilal soomaaliyeed oo amnigeeda sugaya in ay waxyeeleeyaan inay inta diiddo ay maxaanku dhahaa iyada ay ogolaato inay dhibku soo gaaro oo reerkeeda soo gaaro oo ilmaheeda dhib soo gaaro ay ka doorbiddo inta aamustoy qariso in wiilasha askarta a ee amnigeeda sugaya in la laayo ama dhib la gaarsiiyo dareenka noocaasa iyo caqliga noocaasa iyo iimaanka noocaasa waxawaaye waxaa laga helaa dadka aqoontala laga helaa waxaana laga helay degmada kaxda ayaa laga helay anidiku abalyen ajn koobab kaas oo dhan baad wadataan inaad ilaashataan marka sharafta ah oo aan laydinka dhex xelin kuwa labadaas cudul qaba ee dilaagaah taas ayaan rajeynayaa insha allah sida uu guddoomiyuhu sheegayna annana waan ku dadaalaynaa xukuumaddu waxay u taagan tahay dalkan amnigiisa iyo badqabka dadka iyo dalka iyo diinta ummadda soomaaliyeed ayaan utaagannahay marka inaan ilaalino oo aan kor joogtayno waa waa waan wa waa waajib waana sameynaynaa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga inaan mar kale horta idiin mahad celiyo inaan idhaahdo degmada kaxda waa run degmadii hadda ugu dambeysay ugu dikreetada ugu dambeysay ku soo baxday waaye laakiin runtii sa ay u kortay durbadiiba iyo sida ay u weynaatay oo aan markhaatiga ka nahay waxay ku tusinaysaa bisaylka ee dadka deegaanka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin dowladnimada iyo horumarka si ay ugu diyaarsan yihiin marka degmadan waa degmo aada u weyn marka la fiiriyo dhulka ay haysato laakiin waxay markala leeyahay way yartahay macnaha way ugu way ugu daayartahay waaye marka guddoomiya degmadan waxaan rajayneynaa maadaama ay ku taalla daraf ka magaalada maadaama ay dadka ay magaaladani tilmaan leedahay sidaad sheegtay ku tilmaamtan ku tilmaaman culimo iyo akhlaaq iyo diin in sidaas looga warhayo sidaas loogu dadaalo waxyaabaha resourceka ah ee degmooyinka deegaanku ay helayaan in qeybteeda libaax laga siiyo jidadkana loo dhammaystiro isbitaalka la sheegay ehaday sheegeen odayaashu wixii ugu darnaa kolley laba arrimood baa ka qoray laakiin midka muhiimkaah wuxuu ahaa isbitaalka marka isbitaalkan insha allah annaga oo maamulka kaashanayna waxaan haddii ilaah yidhahda fari doonaa wasaaradda caafimaadka inay si gaar ah degmadan ay ula socoto iyo isbitaalkeeda ay odayaashu codsadeen ilaahay idankiisna waad helaysaan mar kale waan idin salaamayaa waxaan wadaa waxaan idiin rajaynayaa inshaa allah inaad nabad ku dhamaysataan ramadaanta inta ka dhiman wada shaqeyn wanaagsanna inaad la yeelataan hay-adaha amniga sidaa aan idiin sheegayna inaad ilaashataan koobabkaas qaaliga ah ayad leedihiin inaad ku tilmaamantiii isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalma la-aanta daaweynta infekshonka daaweynta caadowareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaniimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalku waxaa ka howlgasha dictoreysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan dawo linig